dhacdooyinka jaceyl ee loo dhinto waxay reebaan xasuus iyo nabaraan go'in. Maxamuud Macalin Siidi waxa uu xarig uu qoortay isaga xiray isku dhaafiyey naftiisa. Sababta Maxamuud uu isku daldalay waxay ahayd jaceylka uu u qabay Caasho Shucayb, waxayna ku wada noolaayeen xero barakacayaal oo ku taala waaxda koowaad ee degmada Kaxda. Jaceylka Maxamuud iyo Caasho ka dhexeeya waxa uu murugo ku soo aruuray markii ay Caasho ku wargelisay Maxamuud in uusan jirin rabitaan jaceyl oo ay qabto xilligan. Ismaaciil Xuseen waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee xarigga qoorta ka fura marxuum Maxamuud. Allahu naxariista Maxamuud Macalin Siidi, kulley dhacdadan ay dhacday waa dhacdo la yaab leh. Kulley asiga hadda kulley markii aan fiirano asalkii sare kuwdii muddo 4 bilood ay tahay isbitaal uu jiifay, waa jaceyl dartiisa uu isku siiyey sun, kadibna waxa uu imaaday isha degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda koowaad, gabar oo reer Janaal ah oo isjeclaadeen. Gabadhii ayadana ani waan qabaahe walaalow sida. Kadibaasna arrintaas waa qaadi waayay, ayadana hooyadiisa u tagtay, hooyadiisa waa u sheegtay, waa ula socotay barnaamijka. Kadibna asina waxa waaye kulley iskayga dhadhax jir galba waxba kuu soo bixi doonaa camal oo isdhaaya umalayna, ayadana kolba waxba inayn oolbadin kulley banaanka iska taalaa. Kolba ninkan Maxamuud ahaay, kadibna aniga ku imaanay banaanka waxaa arkay gabar soo ordayso Maxamuudka isdilay waay qaabka isku dilay soo bax soo arkayna waa soo ortay guriga imaaday, waa ku dhiibtay asoo geedkii sidii hilibkii ahaan saas ooga raaracsan, lugahana dhulka u yaallo, asina dushiisa derbiga saas ay u saaran tahay. Aan arkay odayaalkii kaamkii degnaayna imaaday waa arkeen, kadibna CID imaaday waa aragtay. Kulley gabadhin wixii oo macluumaad dheeri ah kulley waa laga qoray dalka sariirta kolbaasi. Kulley markii hore barkaayaal oo ahaa ninkan sariir ma haysanin, waxa uu watay male gabadha kaamka iska anshaqeen, waa isbarteen, waa isku go'aanay ahaa jireen hooyadiisa meesha fadhido oo dadkan ool cunteynaya ninkan. Markay kulley ayadana kulley ninkan hadda kolba waxbaaba isla wadiine bal jeef xumadaan ay haysa ka ilaali ay isdhaxdi umalayna, sababtoo ah kolba qofka bini-aadinka wax walba u dhici karaa. Ayadana waxay keeda umalayna sariirtas meesha uu keentay jaceylkaas dartiisa oo haddana ay isbimaamaayeen ay safaarada ka harteen. Fursadaha u fududeeyay Maxamuud in nolosha uu isku dhaafiyo waxaa qayb ka ahaa hooyga uu ku noolaa oo aysan joogin cid kale. Taas waxay keentay in qolkii uu deganaa uu xarig ku xirto. Caasho Shucayb oo aan la kulmay ayaa ii sheegtay in Maxamuud uu xiriirkiisa ugu dambeeyey 2 bil ka hor, isla markaana Maxamuud tiro dhowr jeer ay ku wargelisay in rajo jaceyl aysan u qabin. Magacii Caasho Shucayb yaro waa wiilka aan dariskeena ahaa, waxa uu ilaa ku guursanaa anna madax banaa ma ihi aan dhahay waalay qabaa. Markaasna waxay 2 bilood ka hor ahayd ma dhoweyn. Marka kadib aniga hadalkaasna ma isku soo qaadan, dad deris isla noolaa ahayn shalcan iyo hooyada meel isla jirna, guryaha la buuxaan imaanay askar iyo maaragtaa shacab iyo dadkii dhan isku joogaana imaanay, waaba la yaabna baan kaba mana ogaanay wax kala ma sheegi karo. Kaadi maqashay in Maxamuud oo dhintay, maxaa dareentay? Maxamuud oo dhintay markay dhaheen dadku waxay dhaheen jaceylo isku dili gabar uu jeclaa Caasho, jeclaa Saan, waa wixii mar hore ahayn dad jaceyl isla wadwada ma ahayn. Halkaas kale ma uu soo qaaday ana waalay qabaan dhay bis way dareen ahaan. Adi markuu waa u dhintaa maqashay ma ku gala dareen ah in adi daraada jaceyl xiiso farxad galgaceyl iyo wanaag uu ku hayana u dhintay? Anaha dad isla socda ma ahayn Sooma, dadku markaa isla socdaan sariirtani waa sariirtii uu ku seexo jiray marxuum Maxamuud, Allahu naxariiste. Maxamuud waxa uu isku dhex daldalay qolkan sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Meydkiisa waxaa qaaday laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta dambi baarista oo hadda baaritaan meydkiisa ku samaynaysa. Sariirtan sida noo la sheegay waxaa u keentay gabadhii uu jeclaa ee xiriir wadaagay ahaayeen xilligii isagu uu ku cusbaa halkani. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalasan TV, Muqdisho.